dawladda hoose ee magaalada berbera oo beryahanba ku howlanayd dib u dhiska iyo casriyeynta dariiqyada waaweyn ee dhexmara gudaha magaalada berbera ayaa maanta geedka timirta ku beertay waddada halbowlaha u ah magaalada berbera ee laga soo galo gudoomiyaha gobolka saaxil iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha laamaha dowladda ayaa ka qayb galay markii dhirtaasi la beerayay waxaana halkaasi hadallo ay ka soo jeediyeen agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee berbera xasan cabdi cali iyo sidoo kale agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose maxamed cali caabi ayaa ka warramay dhirtan ay ku beerayaan waddadaasi waxa sii soconaya oo aanu gacanta ku sii haynaynaa labadii qorshe ee 2019 golaha deegaanka ansixiyay ee aanu ku tallaabsanay ahaa berbera cagaaran oo markaasi nadiif ah aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa magaalo doog ah haddii la haydhaahdo jidkan aynu taaganahay waxa weeye halbowlihii magaalada laga soo gelayey waddadii cusbayd ee sanadkan fulinay qorshayaasha noogu jiray ee afarta ahaad ahaa dhexdoodii waxaanu ku beeraynaa timir bahaash iyo dhir kala duwan oo aanu ku ridi doono insha allah haddii la haydhaahdo qorshayagu wuxuu yahay inaanu magaalada dhammaanteed goob kasta iyo waddo kasta iyo maxay tolay meel kasta noo suuragalaba inaanu beerno duqa magaalada berbera cabdishakuur maxamuud xasan cidin oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday dhir beerista iyo ahmiyadda ay u leedahay magaalada waxa uu sheegay in golaha deegaanka ay ka go'an tahay sida ay u dhammaystiri lahaayeen mashaariicda ay u quundeeyeen degmada berbera sanadkan 2019 waxaan leeyahay waxaan idinka mahadcelinaynaa iskarabtaagga waayo waxaan isla garanay bishan wixii ka dambeeyeen inaan dhirtu aanay noo qabaneen cimilada awgeed laakiin bishan inaan ku khatimanno si xididku dhulka inoo gaadho haddii ilaahay ka dhigo marka waxaa inoo ballanaa insha allahu tacaala qof kasta oo maanta berbera ku nool wuxuu markhaati ka yahay ama uu ku diirsanaya in gurigiisa hortiisa uu ka babanayo geed geedkaasna waa faa'iido aanu mar dambe intifaacsan doonno maanta waa wada bilow mid kastaaba wuxuu joogan ismitir berita laakiin isagoo damalaa in harsan doona insha allah waxa weeyaan ballankeennu higsigeennu waxay rasuulka caleyhi salatu wasalam wuxuu yidhi saacadda qiyaamuhu hadday kacayso waad awoodo laftimireed inaad aasto aas buu yidhi kuwa le waa u dhammaada waqtigu waa nagna wuu naga dhammaaday laakiin ilaa minidka ugu dambeeya ummadda iyada waxbaanu qabanayna wabilahi towfiiq gudoomiyaha gobolka saaxil injineer axmed cusmaan xasan oo isna halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa ku ammaanay dadaalka iyo horumarka ay waddo dowladda hoose ee berbera labadii jid ee maxaan ku dhahdaa kii cusbaa la sameeyey kii hore halkan halka ugu qurux badan bay noqday sida la xusay waad arkaysaan waxaynu hore u beeray geedo timir ah oo gaagaaban maanta waa iyagoo midhihii leh midhihii midhaliskii ku dhow baa la beeraya insha allahu oo kuu taagan ood arkaysaan ood si fiican u daawan doontaan runtii waxqabadkaasina waa waxqabadka maamulku samaynayo geedkan hadda berberkay ka muuqda wuxuu ka mid yahay kuwa saaka lagu beeray waddada halbowlaha ee laga soo galay magaalada berbera oo ay casriyeen iyo dib u habeyn ay ku samaysay dowladda hoose ee magaalada berbera waxaanu jidkanu ka mid noqon doonaa jidadka ugu quruxda badan ee soo jiita indhaha dadka dalxiisayaasha iyo guud ahaanba shacabka somalilan mukhtaar cabdiraxmaan maxamuud telefishinka qaranka somalilan berbera